السلام عليكم ام بدن سوبر كودينغ وين وارغني وانا نيكا دورشاد مدحتنيمد كولال ولا ماي اردوغان لكن نيكن حق سدا سو بدن كما هينو بل مركن اينو كانو سويالك اي حقها دارن نيكن اوديغا اردوغان مامولي د تركي كولال ولا ماي كمال كريشتار اولو 17 ديسمبر 1984 ايو كودشي ديغان كتونجلي اي تركيغا قيس شيعي او علوي او تركي اهنو كدشاي اصل هنو قيس كيساسي وحو كسو جيدا غوبلكا خراسان اي ايران هو يدي اصل هنو ارمينيت يعني وحو كدحيا إسرهان إيران إيا أرمينيا وهو قاميها حسبيغا معارضكا وغوحوغن HHB سياسة دهان سكا ستوي أكل التقينيهن إردوغان فكرة دهان وحو لسفنيها يديق قوتها ومدي سهلاقي إيا بشار الأسد ما دام وشيعيهي إيران نحليد آد وحوغن أياكنا دحيا وحو شاكتا إنو يهي شوعي نحلكياتا تركي إيا علمانيه دهن أسوى الباوي لالين أيو دهتكا كورتي دهان حقوق دهد الموادين لما أبوحظة لسيينا آد يوغ وكو سور جدا ان تركيغو او فارغشدو اريمها سوريا كجيرا او بشار الاسد اي سيستميديسا اي دولدو تركيغو كورتيمادو نور المالكيغا عراقنا خريد ان دايل هين ايا كلا دخييا او 2013 كي ايو حتى مر اوغو تگاي بوقشو ان لا غرانين سببتيدا ماركي تركيغو خريدكا او جري اسرائيلنا اد ايوغو سور جيستي اسوغو كو ان دعونايا ان دناها تركيغا اي وخيلينيسو وحنا او سيدو كلا خريد خوغنا ليهي قار كميدا جنرالادي كو شيغنا انقلابكي تركيغا كدحاي iyadoo haddana oo markii afgembigaasi dhacayba uu iclaamiyay inta labadaas la qaaday oo aad uga soo horjeedo oo aanay marnaba habooneyn in nidaamka dimuqraadiga ee dalku ku socdo wax laga bedelo markuu ka sheekeynayo dhalaanimadiisi iyo sidii ay beeshii Turkiga ku yimaadeen waxa sheekadiisa laga soo dhaxbaxay in awoogiisa uu ku abtirsado ee ka yimi gobolka Khurasan ee yimi Turkigu uu shaqeynayay dawladdiisa Safawiyinta iyo boqorkii Shaah Ismaaciil Safawi oo doonayay inuu dawladda Cusmaaniyada dumiyo laakiin Sultaanki Saliim markii ay ismuuteen kadib isagii laga adkaaday markii sirkiisa dib loo sii daba galayna waxa taariikhaha daraasaynaha lagu soo bandhigay ay ka shifeen in awoog uu ku abtirsaday uu la safnaa Tataarkii barigii ay dhulka quluba gadiyeen markii Tataarkii dib loo celiyeena magaaladii Konya ee caasimadda Wahid Saljuqiyinta uu digay halkaasna uu ka ahaa jaasuus u shaqeeyay dawladdii Safawiyinta ee Iran dawladdaas Wahid Shiici Baadiniya ah oo sheegtay inay aalabeed yihiin Sultaanka Saliim Yafuzna uu ka soo gaaray caalamka Islaamka dawladdaas iyo fikradaha ku hoosnoola ay faafinaysayba marka sidaas loo daba galo taariikhda nasabkiisa waxa halkaas laga akhrisanayaa inuu yahay shiici laakiin calawinimada inuu sheegto dib ayuu ka bilaabay shiicinimada isirkiisana waa la hubaa taariikh ahaan laakiin lama hubo calawinimadiisa ee aragtiyo badan ayaa dhigaya inay tahay uu fikrad uu doonayo inuu dadka shiicada ee Turkiga ku soo jiito waxa sidoo kale tahliilinaha qodobkaas lagu sameeyay lagu soo bandhigay in markii ugu horeysay uu sheegtay inuu calawi yahay ay ahayd 2013 markii ugu horeysay uu Mareykanka booqday sababtuna ay ahayd inuu doonayo inuu Mareykanka si walba uga helo taageero uu kula loolamo Erdogan oo uu dalkaas Turkiga ku qabsado maadaama hadii uu oran lahaa sunni ayaanahay aanu ahmiyad weyn yeesheen Mareykankuna waa hadba dadka laga tirada badan yahay soo shacsaaro inta uu sheego in la dulmiyo oo xaqoodi la cunay isagoo shakhsiyaad kamid ah oo beertay isagoo adeegsanaya halkaasna ay fikradda uu ninkaasi calawinimada ku sheegtay kasoo daahirtay ninkani siyaasadaha u daran dalkaas Turkiga ee uu xambaarsan yahay waxa kamida inuu si waamisan yahay in dalka Turkiga si federaal looga dhigo afafka dalkaasi ee la aqoonsan yahayna lagu daro afka Greek-ga iyo Armeniga maadaama ay dad aad u yar oo labadaas dalka soo kala jeeda gudaha Turkiga ku nool yihiin taasoo noqonaysa fikraddi kala qaybinaysay ee kala qoqobaysay dadweynaha ku dhaqan dalka Turkiga oo in dadka aqaliyada madad laga tiro badan yahay lagu dhexbeero ama fikraddeeda laga dhaadhiciya waa mid ka mid ah jaadadka dawladaha loo dumiyo ninkana bihi waxa uu ahaa shaqaale dawladeed qoyskooda oo ka koobnaa aabihii hooyadii iyo toddoba caruur ahna inuu dhaqaalahooda kaafiya way ku adkayd faqriga xoogana iyo waayihii adkaa ee uu la soo kulmay Kemal Kılıçdaroğlu oolu ayaana sababay inuu saxada siyaasadda soo galo sidaasi BBC du qoraysa Kemal Kılıçdaroğlu wuu ka soo horjeeda waliba aad ayuu ugu kacsan yahay in Turkigu uu furfurmo dhanka dalalka Islaamka iyo Carabta dalalkoodaba sida gadartan ay Turkiga isku maran yihiin oo kale waxana uu si walba waaminsan yahay uu doonaya uguna ololeynaya inuu Turkigu uu furfurmo dhanka reer galbeedka ee Yurub iyo Mareykan siyaasad ahaan dhaqaale ahaan bulsho ahaan aragti ahaan iyo fikir ahaanba si kastaba ugu dadaalaya inay soo gaabtaan xiriirka Turkiga kala dhexeeya dalalka Islaamka ah dhanka kale waxa uu aad ugu ololeynayaa in si walba Turkigu ugu dhawaado oo ula safto xiriir xoogan oo la sameeyo dawladda gumeysiga ee Israa'il iyo nidaamyada Shiiciga ee Iran iyo dhigicabka Suuriya halkaasna waxaad ka dareemaysaa in mushkiladiisu aanay ahayn dalalka Islaamka iyo umada Carabta ah ee ay tahay cid kasta oo sinu ku abtirsata diinta Islaamka cid kasta oo ku dhigan oo ilaashanaysa oo ku kacsan yahay ninkan marka background-kiisa khalfiyadiisa ama sooyaalkiisa dib loo eego waxa uu ridda siyaasadda ka soo galay dhanka shuuciyadda isagoo fikirka shuuciga aaminsan oo wax diin la yiraahdo aan shaqo ku lahayn kadibna nidaamka Almaaniga ayuu la falgalay markii shuuciyadda ay khadka ka baxday iminka markii la soo gaaray ee uu arkay in shiicadii ay soo xoogaysanaysana waxa uu sheegtay inuu yahay muslim shiici ah
وعلوي آه هلك سيدنا كفهم يسا فكرة ده السياسيين أو آمنين يهي قطب كيسلك كوهيان سدوا كله كمال كريشتار أولو وحا او آد وغسور جيدا رمانبا اما بادي بسياسة ده هاريما هدي بدي اي توركي غهد او كوناقمو إسباهين تا او وادو او ودا جمعان اي دلالك مستقبل او كااركو توركي غوين وحكرلي فيو او كو وادو هنشدو دا سيدا سوماليا او كالي اي فرقشيغا آغاق دقالدو اي كسو عدان سيدا كو ليبيا اي سوريا او كو وادو او كالي إساقو دبعان توركي غدنيسا سياسة ده را عنايا دلالك اسواوين اي ودا مدا ستوميتان كو دا قيبتا كا اي خيرات كو ديني وكلي يستان دون ينا او لقيب سنايو waxaan la saadaalinayaa in hadii ay dhacdo oo isagu ku soo baxo xilka madaxtinimada dalka Turkiga inuu Turkigu dib ugu noqonayo heerkii uu siyaasad ahaan joogay waayay Erdogan ka horreeyay ee arrimihiisa gudaha uu ku ekaa marka laga reebo fulinta danaha reer galbeedku ay ka leeyihiin arrimaha dibadda ee Turkiga ka doonayaan ama si kale waxaan la saadaalinayaa hadii uu ninkani xilka qabto in Turkigu mar labaad ku noqonayo daba dhalifnimadii uu galbeedka daba dhonka u ahaa ee ay weerkayeen gobol ay leeyihiin oo aanu si ahaanayn awood saaxadda siyaasadda kula loolanta sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in odaygan siyaasadiisu ay si walba reer galbeed u taabacsan tahay heer xataa hadii uu xilka ku soo baxo uu laalayo siyaasadii Erdogan ee daaranayd dagaalka Ukraine iyo in uu labada darafba ka danaysto oo Ruushkana uu danihiisa ka fushado oo aanu reer galbeedka u soo raacin isagoo waliba neyta ka tirsan reer galbeedkana uu la danaysto oo aanu Ruushka la safan odaygani uu Turkiga ka soo qaadayo sidii dal Yurubiyaan ah toosna uu la safanayo galbeedka Ruushkana is wajahayaan taasoo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan aan midna Turkiga dhinac u kaxaynayn rajada laga leeyahay ee caalamka islaamka oo dhan uu ka qabana meesha ka saareysa sidoo kale maadaama uu la safan yahay nidaamka dhiiquutaha ee Suuriya waxa uu qaadaya talaabooyin uu dadka Suuriyaanka ee malaayiinta ee ka soo yaacay dulmigiisa dib ugu celinayo Suuriya dadkaas oo sunni u badanna ama dhamaantoodba sunni ahna nidaamka shiiciga ah wax aan dil iyo xasuuq ahayn uma hayo halkaasna rajo dhig aan dayal ahayn ayaa guud ahaan bulshada sunniga uga muuqata muddo 20 sanadooda oo ay isaga iyo Erdogan ku soo loolamayeen u talinta dawladda Turkiga dhaliilo badan iyo weeraro iyo weerar arisyo saxafadeedna isweydaarsanayeen waxa uu afcad ku yiri Erdogan kuma hadlaynayno kumana daawanayno ummadayada in ay hoos tagaan aqliyada maamulka dalka wakiilka uga noqonaysa galbeedka ee barasaab iyaga u adeega noqonaysa ee ummadayada sidaas u maamuleysa isagoo ku duray inuu reer galbeed u adeegayo odaygani waxa uu ninkan odayga ahi si cad oo waadix ugu baaqaya in Turkiga dib loogu celiyo halkii uu ataa Turki dhigay ee ahayd dhinac kasta oo nolosha bulshada Turkiga ah in la almaaniyadeeyo oo hal dhinac oo bidqaba aan looga tegin waxaana uu afcad ku sheegay madalna uu ka dhaahiyey inaanu ogolayn aqbalayn oo aanu sinaba u yeelaynin islaamaynta Turkiga in ummadda Turkigu ay mar kale islaamnimadeedii dib ugu laabato ee uu bartay ataa Turki gaarsiiyey ee almaaniyada dhammayska tiran ahayd mar labaad geynayo ninkii Erdogan la tirsamayaa waa ninkaas sababta doorashada Turkiga ee ka dhacaysa ay u tahay mid aad u qadhaadh oo caalamka islaamka oo dhammina uu indhaha ugu hayaana waa taas waa in Turkigu ama islaamintaas intii Erdogan ka bilaabantay uu ku sii taagnaado oo uu dal ummadda islaamka ahi ay ku xisaabtamaan noqdo ama halkii uu ataa Turkiga kaga tagay dib loogu celiyo oo wax islaamnimo muujinaya oo kastaba shashadaha laga saaro xataa xijaabka iyo habluu jirkooda ku asturayaan ku dhaho waxaana aan filayaa in barnaamijkan wax badan inooga iftiimiyey loolanka ka taagan Turkiga wajiga calmaaniyadda la doonayo maanta in dalkeena Soomaaliyeed lagu baahiyo oo ay ka talisana uu inoo iftiimiyey tusaale nool oo kuwaanu qaadasho mudanna uu Turkigu inoo yahay wasalaamu calaykum.